aad iyo aad baan idiin salaamay ummadda soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Halkani waa radio kulmis, ninka barnaamijka daadihinaya waa anigu ahaa maxamed cabdirabi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan oo wacan ama jumca mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa waxaan usoo galay inaan laba qodob keliya ka hadlo. Nin majarteen lagu dilay magaalada Beledweyne baan doonayaa inaan ka hadlo, waa kow. Hawsha kalena waa hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa Sabcad Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madoobe oo aan leeyahay guuleysta geediga wada. Labada qodob baan maanta usoo galay haddii Allaah uu dalay idmo. Majarteen baa layidhi waa Rangers, inta kale ma rootiba. Waa maqli jiray waagi hore, waa maqli jiray, laakiin xaqiiqdii haddaynu ogaanay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo magaalada Beledweyne iyo howlaha ka socda iyo sida dadka reer Beledweyne la doonayo in loo mari habaabiyo. Haddii dhinac kale aan u dhignana, de haddaadan adigu adeer sharciga aad ku xisaabtamin, anagu sharci baan naqaanaa, sharci baan ku xisaabtamnaa, sharci baan naqaanaa. Reer Puntland sharciga yaqaanaan. Haddii maanta nin majarteena loo dilaayo, dowladda Puntland baa nin dishay argagixiso ah oo leeyahay nin majarteena ha la dilo, de taas waa howl kale. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, majarteen idinkoo aan jirin oo waxba aydan ahayn buu dowlad ahaa, boqortooyaa ka jirhay, iyadoo hadda maamuladan hawiye iyagoo cidnaba aan joogin oo wax maamula aan ka jirin oo la gumaysto oo la rarto baa boqortooya waxay ka jirhay dhulka majarteenka. Marka waa dad weligood ku noolaa sadanooyin soo jiray iyo waxay ku noolaayeen xukuumada isa soo bedelay, ilaa iyo cismaaniyadii, ilaa iyo boqortooyadii, ilaa iyo maanta oo aan joogno ay Puntland ay tahay. Marka ma aha anigu ninkaa Cumar Axmuud maanta la dilay, loo dilay maxaa loo laayay argagixiso. Marka halkaa waxaa nooga caddaanaysaa beesha xawaadle inay ahaayeen argagixiso, dadka Soomaaliyeed layn jiray, maantana xamar qaraxa ka dhacay, kuwa ka riday waa ayaga. Waayo sababtay tahay dadkii Soomaaliyeed waxaa loo diiday inay nastaan. Waxaan u diiday waa hawiye, anigu hawiyaano aan kala gurayn. Mid bay ka midaysan yihiin, waxay ka midaysan yihiin aysan dowlad dalan, middaas way ka midaysan yihiin. Waayo sababtay tahay isgaarsiinta nin hawiya haysta, wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya oo dhan hal inoo hawiya iskale, dowladdu maxay ku shaqaysaa? Hadda farmaajo hadduu tagay, xataa dowlad kale hadday timaado, xataa lama wareegi karna furaheenni 2525 ahaa ma haysano, gacanteenna kuma jiro. Nin shaqsi baa haysta hawiyaa. Marka ninkaa nabad ma doonaya, inay dowlad dhacda ma doonaya, ma doonayo. Waa xaqiiqdu, dadka Soomaaliyeed xaqiiqda ogaadaan. Marka anigu hadda beesha xawaadle waxaan leeyahay ninkaas Cumar Axmuud oo dhintay, magtiisaan idinka doonaynaa, magtiisii baan idinkaga fadhinaa. Haddaad nin majarteena qabataan oo argagixiso aad ku qabataan, dila maxkamad geeya, soo dhiga videogiisa asagoo qiraal la soo dhiga, aan daawano siduu kiina qiraalka u ahaa, kaayagu qiraal ha u noqdo. Laakiin nin baa nin u dilayaa, waxaas meel ay ka shaqaysaa ma jidho caalamka. Nin baa nin u dilayaayo, nin baa waxaa laga dilay xawaadle laga dilay oo waxaa dishay Puntland baa dishay. Puntland ma dilinay, sharcigaa dilay. Sidaa waa inay dadku inay wax fahmaan. Haddaad adigu hiiraan shabeella joogto, uusan hiiraan shabeella sharci ka jirin, de adeer halkan sharci baa ka jira. Kuwa la dilay majarteen bay ahaayeen, deegaankay u dhasheen, dalkay wax ku lahaayeen. 11 baa majarteen ahayd oo dalka u dhashay oo la dilay. Marka maanta in nin xawaadle ah ama gruub xawaadle ah, nin ganacsada ah oo Cumar Axmuud ah, in magaalada Beledweyne gudaheeda lagu dilo waa xaaraam, waa ceeb, waa waxaan xeerka dhaqanka Soomaalida ahayn, xeerna u oolana uusan ahayn. Anagu reer Beledweyne, anagu haddaan nahay reer Puntland lacag baan haysanaa, reer Beledweynena qudaartii bay hayaan, waan isu baahannahay. Xoolihii bay ka dhoofsadaan dika daboosaaso, xoolahoodii baa ka soo dega 90% xoolaha ka soo dega gobollada dhexaa laga leeyahay. Waan ognahay anaa dika daboosa joogi jiray, anaa askari ka ahaan jiray oo joogi jiray, baabuurta candhabeedlayaasha xoolaha keena reer Beledweyne lahaa. Marka nin argagixiso ah oo dadka 13 sano dadka aldoorka ah gaalkacyo ku laayay inaad u dishaan nin kaloo ganacsada oo Cumar Axmuud ah, anigu beesha xawaadla waxaan leeyahay dib isugu noqdo, dib isugu noqda. Ninkaa magtiisa soo dhiiba, gabarna soo dhiiba, aan guursanno magtana soo bixiya, gabar xaalmarina soo dhiiba. Waayo sababtay tahay wixii aad sharci ku dishaan anagu idima haysano. Laakiin dowladdeennu dastuur baan dhiganay, sharci baan leenahay, nidaam baan leenahay, noo yaalla. Anagu nidaamkeenna kama boodino, shacab baan nahay,
وأنا هو قاسنا هاي النظام كنا أنا وأسكري بنا هدي الله يقبطه والنظام كاس للسم الدولة دينا بيستهدي أن كل حد يقبطه هلا يقبطه هلا يحرر ديار بالله بقول مر بنتم بيقلي والله يقبطه والله يحرر معاش ده ورديها نقويا هدي لا يكروا شقدي ما كسح ذا والله يحرر جل تون تسعة وربنا حرنا جري معاش ده أسكري أنا وأوجهك يقدرني بهذا العفر لا تسعة يحرر جري مركا نمان كاس هذا نيك عمر حمود لي أنا وحالي هو حالي ذكر فدينا نيك عمر حمود مكتيسي يو حالي ذكر فدينا يجبر حارملنا هذي سنة هنا واحد وعندهم تان حواضنو أنا وشلي وحالي هندت هيدي سود وي يدكو فخر يدي دلي جاجة يا فخر يا هراد يدكو إذا هي دت هي بطلان يدكو سود ويان هن أو فخر يدي كساري يدكو دكان هيران شاب اللي أقولك الصومالي وقني سن دكان بدت هنا بوساسي قال كعليك دور سلام وأنا أجن هي وأنا ذكو احترامنا وأنا ما قرأتي ما قرأتي مركب وحال لنا هي باشا حواض لو حال لنا هي هديدا نكال للدلي هديدا أما أنا وانو أعري كرنا طبعا بانو أعري كرنا وليبا شرعي أدلي كرنا أيضو شرعي أيضو أن حبط القاضن بان سفة شرعي أدلي كرنا طبعا كالي طبعا كالي لبا تنكالو حواض لا أنا وانا قرأ القاضن gardarana aan ku dilin baan sifo sharci baan ku dili karnaa sifo sharciyeysan qofka aad dilayso ha noqdo qof sifo sharci aad ku dilayso laakiinse anigu nin baan nicbahay hebel baan nicbahay iyo hebel ma jeerteen way hal la dilay iyo hebel Puntland baad dad dishay hebel hal la dilay iyo war Puntland iyo dadka ganacsatada kala saara ninkan maanta la dilay Cumar Axmed wuxuu ahaa nin ganacsada ayuu ahaa ee ka ganacsanaaya magaalada gobolka Yiraan أيوه وحنا دلي نمن أرجع حساء أو حواض له وأرجع حسه وارنتها برهان وارنتها لكن وحنا سأله هي متقنا برهان وبقر وحنا سأله هي بل إن حال مستور له هلا ويصابتي هاي دتكو حين غدن majartaniya inta kala noqday magarad dagaalku wuxuu noqday majartan iyo dadkii Soomaaliyeed ninki rabay inuu soo caanbaxo waa inuu majartan caaya ninki rabay inuu soo caanbaxo waa inuu Puntland caaya ninki rabay inuu soo caanbaxo waa inuu majartan wax ka sheegaa halkaas la maraya waayo nolosha iyo waxa aad ku nooshahay baa lagu diidan yahay gobnimada aad haysataa lagu diidan yahay guriga aad joogtaa lagu diidan yahay waayo guriyahoodi bay joogi la yihiin guriyahoodi bay fadhin la yihiin magarad guriyahaani way noogu yimaadeen markaas ay doonayaan dadkeena inay ku laayaan magarad marka waxaan leeyahay war dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay war xawaad loo anagu ma kala dheereeyna daris wanaay anagu sharci baan ku dilnay ninka haddii sharci wax ku dilaysan fadal diyaar baan idinahay laakiin sharci darro idinka yeelimayno waruntaa ilaa SSD afrad baan laga leenay anagu ma dhamaananayo burhaano ilaa SSD afrad baan laga leenay waa joognaa waa soo taaganay laakiin waxaan ku sheegayaa anagu hadda ninka dhintay inaan dadka u sheegno dadka Soomaaliyeed la wadaagnaa waa muhiim wixii social media laga buunbuunayay lahaa Saciid Cabdullaahi Dani baa dilay argagixisa ma ahayn raxaween bay ahaayeen hawiye ahaayeen adeer Puntland maxkamada ka jira sharci baa ka jira nidaam baa ka jira diin baa ka jira ixtiraam baa ka jira dastuur baa yaalla dastuurka wuxuu u dhigaa qofka la marinaya sharci baan dhiganay sharcigaasa noo yaal haddii xawaad la wiiraan shabeelle uusan sharci ka shaqeyn Puntland sharci baa ka shaqeeya idinku wiiraan shabeelle leedihiin haddaydan dastuurkiina ku dhaqmeyn bal eeg maamulkooda xataa jeel xataa ma laha jeel jeel dadka lagu xiro ma laha wiiraan shabeelle wallahi lan been idiin sheegay salig boolis mooye qof la xukumo jeel la galiyo male magaalada baladweyne waayo biilba looma hayo ninka xiran biilba looma hayo maxaa la xiraa qofka in la sii daayo iyo inuu inay dilaan waxa kama dhexeyso waayo jeel dad lagu hayo oo biil ay dawladdu bixin karto maba jidhaba jowharna kuma laha baladweynena kuma laha marka haddaynu sharcigiina hadduusan shaqeynin sharciga hiiraan shabeelle ee dastuurka u yaala ee dastuurka la dhigtay hadduusan waxna dili karin waxna dayn karin de annagu keenno ilkuu leeyahay
وحنا ودله وحنا ودايا ودولت قام مرتي صدق يلا ما تنسني جدا ما قرت وصدق يلا تنجر المهي ده شيء لابد يكون يا سجاشني سدد دي بهذا المهيست مركا أنا جو حنقص عنا ودستور يا شرعي هذي عن دستور يا شرعي ربنا إذكوا إذك هذي جدا لكن وح الله يهي مجرتين وح النقضي ملب ملب النقضي وح ملب كده جاي وهرو مركا يهرو صعدك يجسني ماذا يكرتي ذا يا عدالة ده وحقوق بسنة يسوع بل وجود دي وطاء ما قرتي مركا أنا ومر البابا هرو مركا النسياس وصعنا يا هذا المجرتين هاي مجرتين ما أنت وحلوه هيستا سوى حكون نقطي فنان كي هو مجرتين وزير كي هو مجرتين قاش الله هو مجرتين دتكي بل دي بدنا إيه دي بدنا هذا أنجوجنو dadkii caalamku wax ka noqday kulli majirteen bay ahaayeen dadka caalamka hadda aan joogno wax ka noqday 2012 majirteen bay ahaayeen dadku horumarka gaaray iyo hanaankii dawladda wanaaga iyo sifaha wanaagsan ku socda waa maamulka Puntland marka waxa lagu diidan yahay waa horumarkii dawladnimada aad ku socoto waa xasidnimo waa hagardaamo waa lugoyo sidee wax u qabsadeen sidee u gaareen halka baa lagu jiraa waa xamar qarax oo ka dhacay hadda maanta xamar qarax ba ka dhacay ayiga islaynaya ayiga hawiya ayiga islaynaya way waa mashruuc waxan ma dhamaanayaan waa mashruuc marka mashruuc baa la doonayaa maadaama adigu aad Soomaali la sheegatay hadda Soomaali mu qarax ka dhaco hal qof oo magali karo waayo dadku dhan way tirsan yihiin ba hal beel ba degta beeshina nin walba kaar baa loo sameeyay laakiin anaga maxaa nagu dhacay anaga waxaan nagu dhacay dad jacayl wax leeyahay dadkan jacaylay laakiin dadku ma jacayla muhiimad waata anagu dadka Soomaaliyeed baan jecelahay inaan wax la wadaagno laakiin dad xibaan la jecelayn oo cadaw nagu ah adigu hadaan ku rabin oo aadna aad i doonaysid bal ka war anagu baladweyne dadka degan ee hawiyaha degan nama doonayaan horumarka aan gaarnay nama doonayaan waxay noo soo direen hadii aad dhageysateen barnaamijkii Afmeer Afmeer hadaad dhageysateen dadka la soo diray ee qaraxyada fuliyay kulli waxaa laga soo diray dhul hawiye dhamaan ninka baabuurta gadaaya amirka hawiyi u ahaa kan lacagta bixinaya hawiyi u ahaa kuwa lagu shaqeysanayay ba majirteen ahaa laakiin dadkii lacagta bixinayay iyo kuwa lacagta keenay iyo dhamaan waxay ahaayeen hawiyi ahaayeen isir waa ku salaamay isir aad baan ku salaamay soo dhawow dadkii lacagta bixinayay shargareey barnaamijka shargareey oo kor u qaada gruubada ku dira asxaabtiina u dira dadkii lacagta bixinayay lacagta ku bixinayay Puntland in la burburiyo dhamaan hawiye ahaayeen all of them baabuurkii muxuudin gacmay lagu qarin lahaa hawiye lacagta soo bixiyay ninka iibinayay Jerry baa liyahay waa Cumar Xamuud laakiin lacagtu waxaa laga soo diray Ceelbuur iyo Gurceel iyo waxaa laga soo diray Baladweyne iyo Matuban baa lacagta laga soo diray maxaa la diidanaa waa adigu horumarkaaga boosaasa meeqa lagu dilay meeqa madaxa la jabiyay meeqa la toogtay yaa isweydiiyay dadkii la injirayay ahaayeen dadkeena ha joogan warsangali ha joogo majirteen ha joogo laakiin dad lagu shaqeysanayay bay ahaayeen laakiin maamulka iyo maareynta waxa haysta raxaweyn iyo hawiya haysta siyaad weynan aqal weyn u shaqeeya dadkeena ama hartiga ah ama majirteenka ah oo boosaaso jooga ama garow jooga ama gaalkacyo jooga ee u shaqeeya amirada hawiyaha ah ama amirada raxaweynta ah waxaad ogaataan lacagta dadka bixiya waa hawiye adigu horumarkaagii baa la diiday wanaagaagii baa la diiday sharaftaadii baa la diiday cisigaagii baa la diiday adna waxaad doonaysaa inaad amaanto u ninkiso miyey soconaysaa ma jibdo waa inaan layna ciddaan aragna waa inaan layna waa muhiim ciddii aan ka shakino oo aan uga shakino amniga dalkeenna iyo deegaankeenna waayo waxaan u dhaaranay waa dalka sida Cabdullaahi Dan wuxuu u dhaartay waa dadweynaha iyo dadka taliyaha ciidamada anigu maanta haddaan madaxweyne Puntland ka aan lahaa ilaahayga xaqa lagu caabudaan ku dhaartay inaan qof hawiya ah qof aan kaar wadan ma soo galeen wallahi ma soo galeen ii billahi ii tallaahi qof aan kaar wadan ama aan damaanad laga ahayn adiga burhaanow qof aadan damaanad ka ahayn wallahi ma soo galeen ii billahi ii tallaahi qof la garanayo nationality Puntland ah oo dadka masuulka ah sida Saudi Arabia kale in kafaalad laga qaado baan wallahi gaarsiin lahaa ii billahi ii tallaahi adiga burhaana meeqa rabtaa hawiya inay ku shaqeyso iyo raxaweyn meeqa rabtaa boqol baa rabtaa sumaa soo gasho damaanad baan sameyn lahayn damaanad sida Sacuudiga kale baan kafaalad sameyn lahayn ama hawiyaha noqdan ama raxweynaha noqdan waayo dadkeenni baa dad jecel
dadkeenii baa qalbiga la qalbigay la yihiin ma garad dadkeenii baa qalbiga la waayo waa dhimatay waa lagu jilay 13 sano baa dadkaagii hal doorka la laayay maxaad sugeysaa maxay tahay weysada ku dhowrano aad ku laaban maxay tahay ma jiddo wax weyso noo dhowran ma jiddo 13 sano baa hawiyad lagu daawanayay dadkeenna hal doorka la leenayo dadka Soomaaliyeedna ay daawanayeen walaa raxawin walaa hawiyad kuwa hadda social media ka oynaya shalay markii nabadoonkii gaalkacay lagu dilay oo gudoomiyaha gobolka mudug gaalkacay lagu dilay oo kii garow lagu dilay waxay lahayeen ayaga al-shabaab ayaga xamar qarxiya والله إنن بيشجن هل كاس على قالها داهر على سوالها نكل يا عبد الله بلوان بالها أي جا أرجع حساء مجرتين أي جا ضد كواية كوي أن قبرني ولا دلوس الدادي وطبعا كها ما هي نوش جين إن العقد على قد هي عالبور جرو عال ماش اللي هذا مطمان ماش اللي هذا بلد وينه إلا أي جوهر بالعقد على قد سيدنا أي جارق مين هذا وضع لسكو خحيو كان واحد دلو العقد الله سيو ما وحي هاي نهوية هاي that's true والله برهانو برهانو والله إن أنا بيكو شجين يا سعيدو والله إن أنا بيني ذي شجين إذا كادتك مسؤول كأهلها إذا كادتك مسؤول كأهلها ضد إذا المسؤول كأهذن والله بطل المسوق عشان وحنو سمين لهن إقامة ذو إن العك دتك هرب بطلان بالعك سمين لها شقي سمو مسؤول بك أهل مركو شقي سان العك كقادر الله ذن تاسو كلام سمين لهن سجورنا وسمين لهن سجورنا هالشقي سان العك تنا كقادر وايد دكان كودي ويد دينيني جوجان أنا ورحوين إنتي سجرنا إنتي سجرنا بين ربي بوساس إنتي سجرنا أنا وقبلها عيالك مدي درين قبلها صومالية إذا ضدك طوالي سنة صومالي ذا ويلك ما صنو ويننا لكن من دونا إنه ضد هيجي الله يو أنا قو مدونا يو أنا قو مدونا يو ما قرأت أنا قو وحان دونينا وح muhiimadu waxay tahay in dadka aad u dhaartay oo aad masuulka ka tahay anagu shacab aan u dhaarnay shacabkan u dhaarnay waa inaan amnigooda sugnaa waa muhiim laakiin ma aha inta la iska soo galo masaajidka inta lagu tukan way salaad ciisha masaajidka lagu tukan way gaalkacyo gudaha oo nin walba gurigiisa ku tukaday marka taama dawladnimo la yeedaa ma aha dawladnimadu waa inay wax laysaa wax dishaa sadano aan wax lagu dirin ma hagaagto صدنا أن وحلو قدرن دولت ما دولت نماذج وين وحلو قدرة وحلو قل لايا وحلو قبة بادية وتعد دولت نماذج دولت نما قامها الإعلام كل شهرين هاي وحد دوري كرت المجلس دولت نماذج وين وحليسا سيف تعد وين وحجري كنا دولت نماذج وتع لكن دولت نماذج ما أحمد لقى بقو وقامها اللابتو وضد حاجة الله يؤدنا الدعوتو دولت نما اللي بيرهن دولت نماذج وين وحلو قل لايا وحلو قدرة waata dowladnimadu si ay han u yeelato iyo horumar laakiin dowladnimada la baqo dowladnimada ma aha waayo Soomaalida waxay tiraahdaa nabad la tuugaa liir nabad ma aha nabad la tuugo nabad ma aha taa ogaada anagu waxaan dooneynaa wax dadka Soomaaliyeed way baqaan maxishoodan Soomaalidu way baqdaa maxishooto anigu waxaan aaminsanahay hatta hadda afartan ba xiran afartan ka xiran waa hawiye iyo raxweyn in one day la wada xabadayaan jaclahay wallahi hadda afartan ba xiran afartan ba hadda xiran hawiye iyo raxweyn afartan kaba in maalin la dilo baan wallahi billahi tullahi jaclahay waa one day in la dilo afartan kaba waayo sababtay tahay waa dadkii dadkeena nagu horlayay oo aan daawanayn 24 hour waa dadkii dadkeena huf ka dhigay macal laba doonadeedi dadkeenni wax garadka ahaa dadkeenni tacliinta lahaa waa dadkii laayay dadkeenni hal doorka dadkii laayay maxaa ka dhowrayna maxaa jeelasha bariiska lagu siinaya one day ku laayay one day sida 18 loo dilay afarta ka xirnaa loo dilo waayo Soomaalidu way baqdaa maxishooto waxaan idii hayaa Soomaalidu way baqdaa maxishooto marka xishood iyo xishood anagu naga dhamaaday reer Puntland xishood uu ka dhamaaday waa in seefteena galka aan kala baxnaa seeftu waa inaan galka kala baxnaa oo wixii jari ka dhacay aan jarnaa muhiimadu waa taa ma aha inaan seexanno maxaanu seexanaynaa gacmaha miya cilaan noo saaray dadkeenni baa lagu horlaayay waxaan ka codsanayaa wasaaradda amniga maxkamadda in la soo dadajiyo 40 ka qofood kiiskooda si markiba loo toogto magarad anaga muhiimadeenu waa taa
waxaan doonaynaa wixii diidan waxaan doonaynaa in la laayo wixii diidan dowladnimadaada wixii diidan sharafkaaga wixii diidan ciisigaaga wixii diidan nidaamkaaga wixii ka soo horjeedo horumarkaaga waa inaad isdhaafisaa muhiimaddu waa taa maaha inaynu gacmaha laabanno maaha inaynu gacmaha intaan laabanno aynu ka sugno dad kale inaynu ka sugno in dalkeennu uu noo difaaco yaa dadkaagii dalkaaga yaa u maqan yaa u maqan dadkaa adaa canshuurta ka qaata adigaa mas-uulka ah sidii cabdulaahi dani baa mas-uulka ah isagaa canshuurta ka qaata waa inuu dadkiisa ilaaliyaa waa inuu dadkiisa badbaadiyaa waa inaad la xisaabtantaa cadow waa inaad la xisaabtantaa ula xisaabtantaa si geesinimo leh waa in tiirka lasoo taagaa afartanka hadda xiran ee jeelka gaalkacyo ku jira waa in tiirka lasoo taagaa tiirka anigu saasaan aaminsanahay in tiirka lasoo taago oo iyagoo la laynayo aan daawanno muhiimaddu waa taa anagu ma doonayno ma doonayno nin dadkeenni laayay inuu weli bartaa noo fadhiyo oo weliba beriis lagu siiyo absolut waxaan doonaynaa kuwii dadkeenna laayay in dibadda loo soo taago oo ayagana la laayo muhiimaddu waa taa nin walbo majarteena ama nin walbo harti ah ama dadkii puntland dhistay nidaam iyo xeer bay dhigteen nidaamkii iyo xeerkoodina wuxuu dhigayaa ninkii nin dila in la dilo marka dad argagixiso u ooyaya anigu hawiye ka hor ma arag dad argagixiso u ooyaya raxaweyn iyo hawiye ka hor ma arag oo leh argagixisaa nalaga laayay ma lehe hebel baa la dilay oo hebel sharci baa dilay ma nin baa intuu xabad qaatay dilay waa may maxkamad baa xukuntay cid baa la geeyey waa la baaray dhacaan baa laga qaaday markhaatiyaal baa lagu helay afkiisu ku markhaati furay uu yidhi anigaa amiir ahaa dukaankaasaa ii furnaa dhowr iyo toban sanaan deganaa hawshaasaan waday isagaa afkiisa kale maanagaan iri dheh ma oran isagaa afkiisa ka yidhi anagu waxaan haynaa wax qiraal ah ma doonayno wax beena laamaha amniga ee puntland waxay hayaan wax cad oo qiraalay hayaan laakiin ma hayno qof la doonayo haddii adigu aad doonayso inaad majeerteen disho dee majeerteen sharci buu ku isticmaalay sharci samayso haddaad aragto nin majeerteen argagixiso ah dil hasii dayn anigu taa anaa kugu raacsan haddaad aragto xawaadle iyo hawiye hadday arkaan nin majeerteen oo argagixiso ah ha dilaan maantaba xamar maantaba xamar qarax baa ka dhacay ayagaa isqarxiyey hawiye ayagaa isbaabi'iyey soddonkii sanoo lasoo dhaafay marna waxay isku baabi'iyeen hogaamiye kooxeed marna waxay isku baabixiyeen shaati diimeed ilaa iyo haddana hawsh baa socota ayagaa islaaya mahmaaba waxay ahayd asagaa dubtaa layidhi asagaana daangeysta ayagaa intay isu dubtaan haddana daangeysta ma garata ayagaa isdila ayagaana hadhow yidhaahda puntland baa al-shabaab noo soo dirtay ama isaaq baa al-shabaab noo soo diray maxaa lagugu soo dirayaa guriga soomaha kaa dadka ka sheegatay soomaha magaalada aad tiri anaa xamar iska leh maad ilaashato haddaad leedahay maad ilaashato ila adigaa sheegto yidhi xamar anaa ilahay maad ilaashato haddaad xamar leedahay maad ilaashato amni ka dhigato maad dadka iska saadho oo dhahdo halkaanaa iskale caasimad ma aha maxaa dadka beenta lagu sheegaya ee khayaaliga hawiya ayagaa islaayay soddonkii sano lasoo dhaafayna ayagaa isgumaadayay cid kaloo dibadda uga timid oo laysay ma jirto anfaal waa ku salaamay soo dhawow boqoradda marka yaan dadka soomaalida been loo sheegin annagu waxaan leenahay beesha xawaadle dadka ninka xawaadlaha ee la dilay sharci baa lagu dilay haddaad sharci wax ku haysaan sharci wax ku dila laakiin cid baan bannaan ka dilayaa cidkaa yeelaysaa ma jirto qofka aad dishana qof baa loo dilayaa la soco qofka aad dishaan qof kaloo baladweyne ka yimid baa gaalkacyo loogu dilaya taa ku xisaabtama idinku haddaad nin majeerteena sharci aad ku heshaan qiraal uu yahay video kasoo duuba maxkamad soo saara dil toogasho ku xukuma bal aan ka hadalno laakiin waxaan doonaynaa niman majeerteena oo ganacsata haddaan aragno waa dilaynaa anagu haddaba ganacsata ma dilinay waxaan dilinay tuug khaa'in ah dhiigyo cabah dadkii reer puntland dhiiggooda cabay 13 sano amiir ahaa dadka ku shaqaysanayay baan dilnay haddii aad adigu hayso nin reer puntland ah ama qof majeerteen ah oo qaatil ah oo argagixiso ah hadduu baladweyne kugu yimaado dad ku dilo maxaad oran lahayd
reer baladweyne hadii nin majarteena baladweyne tago uu dad ku laayo intuu meherad u furto 13 sano reer baladweyne uu ku laayo maxay oran lahayn anagu dhaqan ba uma lihin ba dadka daaroodka dhaqan ba uma laha inay tagaan oo argagixiso ay noqdaan wallahi waa nin dhifa ba samayn kara laakiin dadkan waxaad moodaa dad meelay aadaan waayey adduunka meelay ka aadaan bay waayeen adduunyadan aan joogno meelay ka aadaan bay waayeen waxay qabtaan bay waayeen inay dhibtaan bay diyaar u yihiin $300 buu ku dhimanayay wataa ogid gurceel baa laga keenay baa layidhi ninka isqarxinaya waa dhegaysteen jeri $480 baa la siiyey buu yidhi marka mani reer puntland baa intuu miina isku xiro yiri waa isqarxinaya $400 qaadanaya absolute ma dhicin mana dhacayso laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkaas meeshaas hawiye dowladnima ma doonayaan ayagaana islaaya ayagaa isbaabi'iya ayagaa isdila ayagaa isbaabi'iya hadhowna dadka soomaaliyeed bay eedan waxaan kaloo doonayaa inaan la hadlo ninka liyada amiin caamir horta inuu nabadii nool ahaa aniga waan ogaa laakiin wuxuu ahaa farshaxan soomaaliyeed oo dadka soomaaliyeed u dhexeeya buu ahaan jiray laakiin waagaad dambe farmaajaa ka haystay laakiin qofka qof wuu qaadan karaa shida ma leh laakiin ma aha inaad adigu khaladka inaad xaqa ka hadli weydo amiin caamir waa nin weyn oo 70 jir meelaha ah ma aha nin hadda caqli iyo cimri mid u harin waa nin weyn oo 70 jir meelahaas ah inuu soo qoro sayid cabdulaahi daniyo sawira xabad u dhacayo absolute oo weliba af maymay lagu hadlay leeyahay aniga al-shabaab ma ihi waa ceeb waxaas amiin caamir waxaan leeyahay waxaas ka waantow nin weyn baa tahay ka waantow waxaa haddaad adigu la haysta tahay oo aadan sharci iyo dastuur iyo dal iyo deegaan midna aadan lahayn anagu deegaan iyo dad iyo dal baan leenahay sharci baan leenahay nidaam baan samaysanay nidaamkeennaana ku dhaqmaynaa haddaad adigu nidaam lahayn oo gurigaagi uu nin hawiye haysto anigu miyaad doonaysaa nidaamkayga inaad burburiso kaama yeelayo amiin caamir kaama yeelayo gurigaagii baad waxaad u bixisay mukulaal madow hawiyaa gurigaaga haysta mukulaal madow baad u bixisay gurigaagii baad ka qaadan weyday makaygaad doonaysaa inaad burburiso makaa yeelayo absolute kaama yeelayo waxaad doonto sawir waxaad doonto qor puntland waa puntland adigu haddaad timaado haddaad qalad gasho waa lagu dilaya amiin caamir ah haddaad adiga amiin caamir qalad ka gasho puntland waa lagu dilaya oo lagugu helo inaad al-shabaab tahay ama aad caawiso sawirka hadda maanta aad soo qornay oo kale wallaahi haddaad puntland joogi lahayd dambiilaad ahaan lahayd 10 sano ama 5 sano ka yarna laguguma xukumeyn anigu amiin caamir 10 sano ka yar kuma xukumeyn waayo sababtay tahay sharafti iyo dastuurki iyo sharciga puntland buu ku ciyaaray wuxuu ka dhigay puntland meel fawdo ah oo sharci iyo nidaam midna aan ka jirin buu ka dhigay wuxuu ka soo qaaday nin saciid cabdulaahi dini dadka uu iska laayay oo sharci iyo dastuur iyo nidaam midna aan la marin laakiin anigu waxaan oran lahaa amiin caamir maxkamad baa ku sugaysa haddaa puntland timaado aniguna puntland baan imaanaya ama aan joogaa ama aan tegi doonaa laakiin puntland baa ballanteenna ah ma garat siciido waa aragtaa dee saasuu usoo qoraya waa 70 jiran xishoon wuxuu u shaqeeyaa farmaajo u shaqeeyaa qof u shaqeeya laakiin nin weyn baa tahay meel walba sharci iyo nidaam baa ka jira ninkii argagixisa oo qiraal ah weliba afkiisa ka sheegaya leh saasaa nagu dhacday maxaa koronto loogu qabanaya filim baa laga duubay ma korontaa lagu hayay filim baa laga duubay ma korontaa lagu hayay halkaasuu fadhiyey wariyaha wareysanaya halkaasuu fadhiyey ma korontaa lagu hayay wariyahu dadkan waa dad cawaana waa dad cawaana waraadeerayaal waa anagu sharci baan leenahay ha imaan puntland hawiya iyo raxaweyn puntland ha imaanina haddaydan rabin sharci haddaydan rabin anagu sharci baa agteenna ka jira haddaydan idinku maamuladiina sharci ka jirin annaga keenna sharci baa ka jira ha imaanina maamuladiina fowdada jooga maamuladiina fowdada ah jooga hawiya iyo raxaweynow maamuladiina fowdada jooga laakiin gabdhaha iyo ciyaalka way noo imaan karaan waa keergaraynaynaa waagii horeba saasaan u dhaqaalayn jirnay ayadoo baladweyne wax la cuno la waayey oo abaar ay ka dhacday baydhabo hargaha laga cuno oo wax yaala aan jirin baan dhaqaalaynaynay oo dadkoodii soo dhaweynay oo aan gurya dejinay oo dib u dejin aan samaynay oo keer aan siinay wallaahi billaahi iyo tallaahi barihii lagu hayay anigu anaa ka shaqayn jiray boqolka buush baa lagu hayay oo boosaasa ah laanta waxaa lagu hayay tuur jaalaa lagu hayay bulo elay baa lagu hayay kaam shabeellaa lagu hayay oo hawiya iyo raxaweyn keliya ku jira kaamka kaam shabeellaa liyada waa reer hiiraan keliya wallaahi nana been sheegin jareer iyo hawiya iyo raxaweyn baa ku jirtay marka dadkii saa idiin soo dhaweeyey
oo gacmaha idii fidiyey oo noloshay nimcada idii siiyey inaad maanta ku soo duushaan ama aad dhahdaan waa meel dadka la iska dilo war meeshii soo ma ahayn shalay markii isaaq kuu diiday in doonyaha aad kuga soo degto halkii lagaa soo dejiyey soo boosaaso ma ahayn adoo berbere lagaa celiyey oo dad soomaaliyeed iyadoo markab saarayay iyo doonma saarayihiin oo berbere laga celiyey tan boosaaso la keenayo laga soo dejiyey oo guryaha la dejiyey oo raashinka la siiyey oo laga heesay soo ma ahayn heesta iskalaaji uu qaadayo uu leeyahay ilaa iyo geeli haddii la ku rooyo booq joogay baa lasoo aruuriyey ilaa iyo galaadi baa inta lasoo aruuriyey baa lacag iyadoo kaash loo wado baa boosaaso la keenay dhar loo iibiyey marka waxa wanaagsan waxa boositifka dadku inay ka hadlaan anagu wax boositif oo qoraal oo cad baan haynaa oo documentary ah ma doonayno wax anagu bal maamul hawiya leeyahay oo dad daarood ah laga soo dhaweeyey ii sheega ma jiro ayagii baa waxay cunaan waayey ayagii baa dawarsanaya dadkoodii hiiraan shabeelle iyo haddii laay kuuroya galmudug iyo dadkii joogaa dawarsanaya waxba aan haysan oo meelaha wareegaya maay cid wax siiyaan maay cid wax siin karaan puntland dadkii joogu waa qani waa dad shaqaysta dad xiji ka shaqaysta dad kalluun ka shaqaysta dad beero tacbada intaba waa leenahay anigu puntland baan joogi jiray kolaambad ka shaqeeyo iyo maraan askari ahaa oo ciidamada marineyska ayaan anigu u shaqayn jiray sarkaal ciidamada marineyskan ahaa heart groupka marna askari baan ahaa marna doon baan lahay oo baddaan ka shaqaysan jiray marna ma noqon bilaa camal marna xiji baan guri jiray marna bilaa camal ma noqon dadku waa dad saasa oo shaqaysan jiray oo weligood aan meel fadhiisan laakiin dad gacmaha laabtay dad gacmaha laabtay beerahoodii iyo webigoodii baa fataha iyo maalin walbaba dadkii beeran lahaa aawe dadkii beeran lahaa meeye dadkii tacban lahaa meeye bal puntland oo webi haysata wallaahi billaahi tolahi meel la kala geeyaa la weyn lahaa garow hadda sida laga dhigayo beeraha iyo quruxda iyo qudaarta ka go-isa wataa aragta iyadoo aan webi lahayn oo ceel ah baa intaasoo beeraha laga soo saaray oo la sameeyey la qoday kuwa webiyada lahaaba dadkoodii dawarsanaya marka waxaan ummadda soomaalida waxaan u sheegaya reer puntland sharci bay isticmaalaan sharci haddaad doonaysid inaad isticmaasho welcome haddaadan sharci doonayna dee anagu sharci baan doonaynaa inaan ku dhaqanno dadka soomaaliyeed maamul walba dastuur buu dhigtay dastuurkiina ku dhaqma oo sharcigiina ku dhaqma oo nidaamkiina ku dhaqma anagu ma doonayno dad iska qariska tuur ah ma doonayno dad meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadeen midna aan garanayn shergareya barnaamijka shergareya garcia asxaabtiina kale dad meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan midna aan aqoon oo wax ay yihiin aan jirin anagu ma doonayno waxaan doonaynaa dad wadaniyiina dad jecel muwaadiniina dadka iyo dalka jecel laakiin ma doonayno dad doonaya dadkeena inay nagu horlaayaan annaguna aan daawanno absolute ma doonayno anagu waxaan doonaynaa wax la wada leeyahay wax wanaagsan oo positif ah wax dadka soomaaliyeed ka dhexeeya baan doonaynaa laakiin waxaad moodaa dadka koonfurta soomaaliya degan inay doonayaan wax ayaga ay leeyihiin marka anagu wuxuu qof leeyahay ma doonayne wax qaran leeyahay baan doonaynaa dadka soomaalida wax ka dhexeeya baan doonaynaa midnimo wadajir sinaan cadaalad baan doonaynaa anagu hadafkeenu waa kaa aada baan kaaga qaaday tuur cadde anagu waxaan doonayna waa isku duubni waxaan doonayna waa wadajir waxaan doonayna waa soomaaliya wada socota laakiin soomaalida maantay noocaan ah ma wada socon karno soomaalidu maanta noocaan u socota ma wada socon karno waayo waxaan u wada socon karin kaygana wuu xun yahay kaagana waa fiican yahay dadka hadda hawshaa wada dadaan wada socon karna maaha marka waxaan leeyahay beesha murus xawaadle beesha xawaadle ka fiirsada waxa aad ku jidhaan ka fiirsada dadka soomaaliyeed sharci baa yaalla puntland sharci baa yaalla waan idinka qaaday dhammaan naciimo waa ku salaamay dhammaan waa idin salaamay sheergareya barnaamijka sheergareya asxaabta qaaliga sheerta ku dhufto gaarsiya asxaabtiina kale sheertu muhiim bay noo tahay gruubada u dira asxaabtiina u dira anagu waxaan ka hadlayna waa wax xaqiiqa kama hadlayna mala awaal
باش حواد لو حال لنا وحواد لو كفير صدا وحات سميني سان كفير صدا قعمها دي كل جدان قعمها دي قات كل جدان كلبها كلبها قعمها دي قات كل جدان هدات كلبي ويدان أنجو صفر سمي سان بان إذي ليننا صفر سمي سان أنجو حنوة شرعي للحواد لا أنت الله سوق إلا لقى مدلاي لكن شرعي النظام بان مريننا شرعي النظام بان كدلينا لكن شرعي درو مرنكم مدلينا هنا سجن للحوا الله هنا شرعي درو كدلنا هسجن واي وارجع جحسو ارجع جحس انا شرعي بان كدلينا هو مهم انا قو شرعي درو عندنا كدوري منه انا قو دستور بان سمي سنه شرعي بان بغني وهي ارجع جحس هدو مجرتين هي يا هدو هرتي هي نكي ارجع جحس هل كاسا ديارو الا غويو هدو هويه هي يا هدو رحويه هي يا هدو اساقيه هي يا هدو دريه هي يا هدو دارودي هي شرعي بان نويل نكي ارجع جحس برتا سان ديغنا تير بان سميسن صدن تير بان سوري قال قعيو صدن بان سوري صدن والله صدن بان سوري صدن تير با قال قعيو لغا سوري غرونو وا لو سبي لو بيريو بوساسه سيده كلي بوساسه ميش ددك لو ديري جري وا لا اورن جري توغر رخيص توغر رخيص با لا اورن جري بالده لا اورن جري ماي رخيص يا رخيص رخيص بيت بالده وا ايربورك رخيص بيت توغر رخيص بوها توغر رخيص وا كا سورن الا 10 قريبا سورن boosaso ilaa iyo toban qoriba ka suran hadana gaalka ay soddon baal dhigay soddon oo loogu talagalay dadka dambiyada galay argagixisada in lagu laayo garowe gaalka ayo boosaso baran hadaftimo meelale ay ku joogan Puntland in lagu laayo baa loogu talagalay marka waa layneyna toga baalada waxaan ka surnay 10 qori baan ka surnay 10 ka qori oo lagu talagalay dadkii lagu toogto gaal kacayo 30 baa laga suray garowana 25 waxaan ugu talagalay wixii amniga Puntland qatar galiya ee argagixisa inaan waxba la iska weydiin wax la iska weydiinaya ma jiddo qof walba argagixisa tiirkaas ay noo balan waayo 13 sano dadkeena hal door ka leenay qof Soomaali oo ka hadlay xataa ma jiraa qof bila aadani wax taa uga hadlay ma jiraa oo Soomaali ah oo yiri war waxaan gaal kacay ka socda wax wanaagsan ma aha xataa qof yiri ma jiraa oo Soomaali hal qof waa hal qof oo Soomaali ah oo mas'uul ah oo public interest soo istaagay yiri war dadka Soomaaliyeedu maxaa dadka gaal kacay loogu leenaya xataa ma jiraa ma jiro maanta markii nin argagixisa la dilay la wada booyay leeyaa dad baan laga laayay oo kuwii la leenayay shalay maxay ahaayeen dad ma ahayn ma kuwii shalay gaal kacay lagu leenayay ma qoriye ahaayeen tiirar miy ahayn kuwii boosaas lagu leenayay ma tiirar bay ahaayeen kuwii garow lagu dilayay gudoomiyaha gobolka Nugaal la dilayay ma tiir buu ahaa dadku way wax fahmaan haddaba adigu shalay in xil daana dadkayga u naxaya oo wixii cadaw ku ka qabanaya oo meel ka saaraya waliba meesha aan ka saarayaan waxay tahay waa inaan dilaaun muhiimadu waa taa laakiin ma aha inaynu daawanno dambiyaha inaynu jeelasho ku haysanno oo daawanno ma aha waa inaan dibadda soo dhignaa oo toogannaa maxaan tiirarka u samaysannay maxaan hubka u samaysannay maxaan lacagta u samaysannay waa inaan leynaa wixii amnigeenna khatar ku ah waa inaan leynaa waxa dadka aan mas'uulka ka nahay oo canshuurtooda maxaan mas'uul uga nahay dadka shacabka reer Puntland maxaan ugu dhaaranay maxaan mas'uul ugu nahay haddaan wax ka celin karin عمر موسى الدهران واكو سلامي شرقرية شرقرية برامشك شرقرية أصحابتين أدرى جروبة أدرى شرقرية برامشك شرطين أدبي ويبه وإن دتك الله شقية وإن وحدتك قمادة أيغن الله قمادة وحدتك الله وإن الله دين أنجر ما إن أنبقنا ما ما بقين وإن أندقالنا وإن دتك إن دفعنا maxaan cashuurta uga qaadanaa hadan difaac weyni maxaan guriyahooda cashuurta uga qaadanaa guriga boosaaso ku yaala bishiba lacag baa laga qaataa qofka iska daa wasaaradda arrimaha gudaha ka qaadata maxay wasaaradda arrimaha gudaha maxay u dhisantahay waa in dadka amnigooda waa inay ka shaqeeyaan wasaaradda amniga maxay u dhisantahay waa in dadka amnigooda ka shaqeeyaan waa in dadka aan mas'uulka ka nahay waa inaan gacan bir ku qabanaa wixii cadaw ku ah waa inaan ka qabanaa dadka aan mas'uulka ka nahay waa sidaa laakiin ma aha dadkeennuna lagu horleynayo inaan daawanno absolute waxaan ka codsanayaa madaxda wasaaradda amniga inay naga soo dadajiyaan ama soo boobsiiyaan kuwa jeelka ku xiran
توجشوا بكل حكومة أفرتن كا وين يسوق جذبيان أفرتن كا قفط وأي نصر جذبيان سيدا وقول نخصها بدن سين لا مريو واجب كي إلى هين وتامي هي ما دوين أنا قوم دوني إنه إن أنكون ولا إنه نول قدرة ما دوني إنه شعب كي يجيني يكون ولا نول عبسيء ما دوني إنه ضد كي يجيني يكون ولا وح فكرة قلدنا وين ضد كي نكون ولا نول حرية وين إنه ولا هو سؤال لا نكره سؤال لا نقرح كنا عيا مرت مجرو معوق كنا عيا ضد كودي بهك تحدري محا مرك عدي وكاجة ضد كل الله ينايا وإنا الأجانا ضد كان ضد كل الله ينايا هي ماشى العقد اللي بسوريه لما هو دول هوية ورئيسي هذه الغاضي لما هو رئيسي هذه الغاضي جرعل البور بلد وين جوهر بعد ما العقد اللي بسوريه بهي نك جريها ورئيسي يسقون دم بيوا دقي ستين العقد حاجة اللي بسوريه بجرعل بلد بسوريه مطوان بالغة سوديوي أميركا جوغة سوديوي غاريبان إيبيي غاريبا محدين قاعمة يلالوغة حلها نيكا اسكوغة حلها نا وحالغة سوديوي البور أساقيين غاريبا البور بالغة سوكي وايهي مركا هديسان هوية نبات ربين أيغا وايسان ربين أي نبات كنو لاذان ما أنتو يقودن بيس حمال قرح لها كرحي دات كوذي با مر بشاتي سو حراناية مر شاتي ديميد بال حراناية مر شاتي دولد بالغو حراناية مر شاتي موريانيد بالغو حراناية مركا هدام بالدولد نبال ربين وحدام بالنورال الربين أديكم مركا إني نورش هذا كسيجيان ما أنا دستور باندغني هدو سن دستور هيرا شابين لكا شقينين وسن دستور قلمدو كا شقينين أنا دستور باندغني دستور كان دغني وحيه قفكي أرقق حسائي كو عداتين اندلو هذا أفرتن باحران أفرتن كحران أنا سيدا وقود أخصاها بدا وحان دونا إياه إن أي سنافرين بيشان جون بيشان هدا دلاتي إن قبا قبا ديذا إلا توقتو بام بقول كبر سجاشن وربعين تأيديها يا بقول كبر سجاشن هي سجال إن أفرتك صدّن أما صدّن يشان لتوكت وده عيسى شن أما طبعا دمبي اللي جواي لكن صدّن ككلا إني دمبي ليه وأوجي تير كلا الاستاجيو هل كواجب كذا اللي جمريه ويا محان محانو سبي سنة شرعي هدام بقى إنه شرعي محانو سبي سنة شرعي وما هينا كبخنو شرعي وأسجال اللي جونو ليها أنا وأسكري بنا أسكري بنا هاي يعني أسكري إذا ماذا مرينا إيش كبدنا هاي هدان وردية وجوية عاوي أفر لا تسعى على حراية هدان عاوي وردية وجوية هدان قلدي رسميه أسكري بنا هاي أسكري هو إنه أمر قاتها هدي عاوي اللي هذا صدق كان عاوي سديو تما كان نتوجتي سلوري صدق كان رهب بطلان عاوي توجتي سديو تما كان نتوجتي والله هنا كجران جعلان لها هنا كجرو بنجعلان لها دتك دتك توجري وهاي صبت وكل بحرها وأقول إن بحرها الله ماذا يكون يلا بيو تبانكي وحال وجود لينن عن ورالن هاي أو إذا قال إنجري أو الأورنجري بشير عبد الجراس بالإنجري وبينه يوها ورال كيبوها مفاد وحها حراليها قبل كبري بوها وحال وجود لي قال كعيو وحلق فرالي ما أنت الله هلا الله ماذا يكون يكوي لا تك الله ماذا يكون يصدق تبانكي بالدلي بشير عبد الجراس جوجس بالدلي جوجس الشباب إسبورتها بالدلي ما أنت يهدان نمكا كجر لها والله بالله تالله يجس وابرين لها والله أنا بين ذي الشيء وهي صبتت هاي رقوا حالي لعيل عذاب كدوري أنه نكاس للدلي قال فعيل لقدلي وعها نكا أنا قاد إلى غالين جري ورالك يبو أها قاد يقاد نكا حتى عيدا كاستاف بانو أها أساق أنا قو بوصا سمركي أساق اللي سوى بالدلي قال لي غيري وحالي ري ونكا اللي هذا قليف عيسى مضن بان غوري سو كواري ومراكيبتي هارت جروب بان كواري marka dadka noocaas in la laayo anigu aad iyo aad baan u jeclaa aad iyo aad baan u jeclaa marka waxaan leeyahay dadka Soomaalidu waxaan leeyahay anagu waxaan isticmaalayna sharci sharciguna sidii suu waa inuu sharci u shaqeeyaa hadii galmudu uu sharci ka jirin maxkamada ay ka jirin oo dastuur ay wallahi jeel xataa kuma yeelo قال مذوق يهيران شابيله جل ضتك الله هي كم يلو ويمهي بس يعني أيق بكو بختي مهي سينكران ما جل طبعا لا بي لا تنسى ما جل كان يسيه بطلن واتوانت صدق هي اللي بعتنسنه بعد ضل الله هي إلا إبر عد مادي بالله هي بلين قال مذوق كحيران طبعا سنة إيش هذا أما سند حتى إني قال مذوق كحيران أما يهيران شابيله إني سنة كحيران إيش هذا ما جلو ويا ما ضحدي أيق ما مولي سي بابا حمر دقن بقار قار حمر بودقيه علي قول الله ولا حمر بودقيه ما لاحظ هذه بجوج لها هذه رجل ليه كوي ما ملاي بجوج لها هذه رجل ليه كوي أيجه هستي
بعد جوج لها حمر بيدقين ناقوذي عيال كوذي حمر بيدقين هيران شبه اللي يقل مذقنا ما ملكا بورسي كوطان مرنا والي ماذا مرنا والله تقان وركا سياسو كلا الولاد دونايا إلي هانتذي أمد الصومالية بان لبوبايا حمر بان لفرديا بدك وحوذي بان لبوبايا مركا محوكا قبنايا هدو قرعيل هدو جوغ محايل هدو عدادة جوغ محايل إسناتين دكاد مليه عشور مليه معو فرنايا مركا حمر بو جوغا كو هاد حمر كاقيلنا يهوياها إلا عشور تينا العنا عشور تودو وحا عنا والا بدو مامول يا مامول كا كونفر قلبت بالله سياما بطلان با عشور حمر إلا ذا أوباهن ما سوماليلان با عشور إي حمر لذا أوباهن ما جوبلان با عشور إي حمر لذا أوباهن إسناتين دولد نماذا ما انتا لغو شغا يهوية أساء كل ذن شغالها دولد دو شغا يدمان وهوية أسكرت دولد وهوية marka ayaga dowladnimada maanta kula dhan maanta dowladnimada jidda Soomaaliya ka jidda hawiya kula dhan 499 ayagii baana ooyaya way waxay ooyayaan waxay isleeyaan laga qaadan ooya oo tusa dadka inaad baahantiin nimcadii ba heystaan marka walina way ooyayaan waxay ooyayaan nimcadii ba deed waxay diiday in laga qaato ayaga tawadi seesta marka isnaatin maamuladoodii bay la guureen xamar bay la dageen yaa marka dadka u shaqeynay قال مذوق بصراحة كبختية هيران شبه اللي مقالة اللي هذا جوهر قبل كل هذا جوهر كلية بعض صومالي ورنا كبدن وحصل صار كان كشة كناية وحال أورنجري واجهوري أما جوهر جوك أما جدة جوك بالأورنجري أما جوهر جوك أما جنة جوك بالأورنجري حتى لما أنتي بصراحة كبختية تدك هذا دور صدا بوساسيك دور صدا تدك جوهر دقنا ببوساسك دور صدا إيه كلمية كجرا مركب تاسو كلا الولد دونا يعنى تكتو نوع سكري بل ولد دونا ينا النقطة وسأل دورسته مركو وين الديدا ينا دورسته وين الديدا وتامي هي مد أيجي بقى ما ملاذ ذي بورسلا قوته معك مركو جيل ملها محكمة ملها كلا ضمبين ملها شرع ملها نظام ملها ويب اللي يبيهن قف بالقدر يبنتلان هويها ويقادن لقي هويها يرحون ته ويقادن لقي قف بالبنتلان القدر أما سدادي يتوقف هذا الدنبيلي على الدلي ويبلي يبيهم سبت تواح أنو أن كجواني إنه أو تتك أن الله يري إنه أيجو نورمال بيوين وينك هوية هدلي أسخرحي نورمال بيوتهي نورمال بيوتهي سبت إنك باورك سخر حناي أو أفر تبقوا له دولار قاتي وجري كهضلايو وكهذا نديش ذكر عدارتهن أفر بقوا له دولار بقات البور بلغ صدري وينك مين هذا سخر حناي سون كمين هذا وته أفر بقوا له دولار بو يسكت لايا وأمو حوالة أمو مرصدي البور بلغ صدري جيري بقى حاضية هدارتان هدا نديش ضايا وإذا دقيسينا يا دقيست أنا هو سيادة واحد بيانا ما بكو حاضلا يبا وحول بإمبروف بانو هيا وحول بوا ريكورين ويدوبين معها وحبلا يري هبلا يعتري معها بتكو إني وحفامان لكن معها إنا الواحد الله رير هبل إيو قبيالات إيو قريس كتور إيو إسنابا مجدو كمعضلين anna waxaan ka hadlayno waa wax recording wax duuban weey waa wax duuban oo recording ah dadka Soomaaliyeed dhamaan ay dhageysteen oo ay wada og yihiin oo qof walba maanta uu og yahay oo og yahay qof walba Soomaaliyeed uu og yahay uu dhageystay dhagayso uu ku dhageystay jeeri uu ka hadlayo uu leeyahay ninka baawurka muxuudin gacme isku qorin laha xaafada Baraxley baan ka soo gaday $400 baan ka bixiyay halkaas amniyada looga soo xiray garaashkaas la geeyay garaashkaas lagu soo xiray dhamaan qof walba Soomaaliyeed uu og yahay marka maanta hadan in la yiraahdo dad baan laga laayay waa ayaan darro weyn dadka Soomaaliyeed ku dhacday dadka Soomaaliyeed waxaan la yahay war ka tashta nimanka hawiya dowladnimo ma rabaa in ka tashta way wax dowladnimo la yiraahdo oo ka dhaw ma jiraan aniga taas aan idii hayaa wa hadii dadka Soomaaliyeed ay wax fahmay hada jeeri baan idii shidaaya dhageysta ninki jeeri dambiilaha ahaa baanidi daraya waakan maxaa lagu wada hadlaya dhagiinaad ku dhageysan doontaan been bay barata been waaka jeeri baa liyada waaka hadda dhageysteen yaddi kala ba يعني قرية الحدين كعمل سين ديالي سين
أفر بقول يسديتني شم دولار بالسي وانك يسخر حناية نك يسخر حناية أفر بقول يسديتني شم بالسي البور بالله كان وهوية نك الله كان وعمر حمود وقال كعيد جو جيري بالي هذا نكان نك يسخر حناية وان هوية أفر بقول يسديتن دولار بسكوغر حناية ومال لغسي يميلو كعوني منا نكان مؤغا لكن إن عال بور لغسو سي العكتاس وإسكو ديلو أما نفتي سو وهاليا لسو سي مركا تذكر نوع عاسا بان دوني نانا سوال نمال لوداقنو تذكر نوع عاسو أفر بقول دولار إسكو ديلاية با أدوك واحد دوني سانا دولار نوال لوداقتو وعط شرفي عزي كل لوداقتو مركا وحاسي ووحن ووحن ووحنقنحن إلا أن يستوي البرامج كوسع ضا إلا أن يستوي حنور رمي دون الجيري برامج الشرق ريا جارسيا أصحابتي نكلي. هذه أدب فانتين بإلات هاي أميركا وحجوغا عالبور حتى قال كعية مجوكو نكي إسخرحينا بابور لما أسيقا سوليبا أميركا سوليبا أميركا يوهي وهوية ما أهنين دارو ما أه
لكن جيري نكان وكش قي سنة جيري لي هذا ونعو رحموده نكان ونعو رحموده ونك وكيل كواه نك هويا أجوجا قال كعيو بابور تأييبية دتك البور لقى صدر إسقحينا يلا ونك هوتيل هذا أكرية جريها قاية نكان جيري بلي هذا ما قرتي ونعو رحموده ودتك اللي دليل بكجري للمجرتين ويا يمي درتين وامي مركا هدي أدو نك حاجة دلجة ها دتك الصومالية ربي إنه الله يو هدي ودونا يو أدو كائنات أمانته وأنا كيجي عندونا إلى دلو ما قرتي أدو أنا أدونا ست كيجي إلى دلو أنا أدونا ست كيجي إلى تكل الله تو هدي أنا وأكن دلي أدو كاجي إنه جوج ميادرت وتامه هيمد كان دلي كان وعور حمود وعور حمود كوي طبعا مجرتنا بالدلي كوي طبعا بالدلي مجرتنا مركزانين حوار لا للي هجوك كوا سودي بايا وعلبور بالغ سودي بايا هوية سودي بايا أميركا وهوية إرحوين كوا كوا الأمر هيا وإرحوين يهوية إلى إسدلا دتكين الله يا كوا له أيوه ما أمير بعد هو شان وطا مركز أنا قدرت خيرني والله إني كوي يطول ما جرتين عندي هل لأنه هدي لي كورة هي حوار لا أولي بق حوار لا بدن إلا دلية هذا هو فكر كان قبه إلا يكوي يطول كله حوار لا إلا دلية وهي صبت تاي وح وح إن العبدرال النقضه أو كوي يطول مركي حوار لا اللي قدله كوي يطول ما جرتين اللي قدله لهذا هذا نسل أجنه أنا وتحسن كوكر حسنا هل اللي يلاوني نيو هذا ركوا حيران إلا يأفرتن بحيران أفرتك هو حنج الله تيرك اللي سوي استهجيو أو لما أنت تبرق الله جو في استهيو برقه سيد كوي هذا اللي جو في استهيو سيد يو طبعا كله دلي إن كوا أنا له دلو مرة بنا وشرع جو سريو أنا مرة بوا حنج الله شرع جو نصريو ما جعل غبي على ده ما جعل قف جعل يسي وحنج الله مرة بوا حاله بقى أرى بينه شرع جو شقيه بنتلان شرع جو هشقيه شرع جا سريه شرعي وينو صرية هدي هذي واحد شرعي جديد داي قال مذوق ما شرعي لا كجره كم جرو مركا نعيل بور كيمد أو شرعي بقى أنا قوم حلي يا بيه جرو وادل الجود لي أما قال كعيا دل الجود لي بوب اللي يا بيه ويوقع دل لئين ويوقع دل لئين وضد بان التوكتي ودولت بحر كنتي إلا أي ودولت بما هيستاني ما مية كان على عيسى وامي كم دل دقيس ويقف هذا سن دولت بقومبا هذا هيران شبله ما دولت بكجرت حتى جيل دتك الوه يا ملي جيل وين او بقول قف لو هين كرملها وي محاب الوه يا مدحوينهودي با حمر دغن حمر بو دغي محمر كل وهيا دد با لهيا قف كل خرو ددك خيران وا دد اسكا ارمه بلشده يو حاينين ناغ اسدليو وا سلق بوليس وحا كفرن لكن جل ضد لغوها يوم معروفة أو إلا يبغى القفر لغوها ينكره سند يلا بس أنا لغوها ينكره هيران شبه لك ما فرنا ما نلاها مركا هذا حواليه ويب اللي يبيهن واللي يبيهن واللخي لقيهن واللخي لقيهن نبه اللي ويكده دي لغي ويأي وحق وضو حلق ملايو وحي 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 يبيهن أي حق وضو حلق ملايو عندنا لا مدلو ويسمت شرعي ومجرم حاق إلا الدلاء شرعي ومجري محا إلا الدلاء وحاوح لدلك لها مركو شرعي وشقي يسمى شرعي قاو حيرة وحنا دلاء وحنا حبسها لكن ميلان شرعي بكجرين محكمة آن كجرين ماما قشين هيران شابين له أي عيد محكمة ساعدين ودلت روغو شلوغو حكومي مجدو وأي أي قابة أفرات ساعين دين تام بدياروح كوان اسخر حناية بنتلاني حمل اسكوخر حناية أفرت بغل الدول اسكوخر حناية سو أي قماه ku afarta boqol sideetay ka dollar laga soo siiyay Eelbuur ee gaalka ay gudahaad isku qarxiyay soo nin hawiya soo maheen oo hadda jeer uu ka shakeenayo uu leeyahay aniga lay soo diray ayagoo baabuur weyn wata oo leeyay orday isqarxiya marka dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa qor dadka noocaas ah baan wax la wadaagnaa dadka noocaas ah baan wax ku qasnay dadka noocaas ah baan wax la wadaagnay anaga godkeena biyo noogu galay هدي عن مهرر بنتلان وين دفاعنا ضد كنا يا ضل كنا مهم بين نوطي مهم بين نوطي وين صب ضد كان وحلو ذاقنه ضد شرعية قالنا معها ضد شرف ي قبل نما إنه كنا لنا دونا يلا معها وايو وضد عوانا شرع ما مدونا ين أديكم يا شرع ربابك هدوس نعسك شرع ربين ويب الله يا بين وعقاد اللئين بنتلان بضل لقو توكتي وعليا كان كليا للتوكتي
ما بقى من سنة بقى بنت لام بوح لو تون كره ما آمن سنة ويا شرط إبا مش قيس صوم حد شرط إبا حقه ذا كم جلو مشكلة أول وقتها هي راشة بلة شرط كم جلو جيل كم جلان ماشي اللي هذا كونفرج البيت جيل غفار سال الوهن كره كم جلان قلوا ذك سدوا كله كم جلان وحقيقة رب تامر كان كهذا الله أنا أقول نجع ليس إيوه هبل باكان إيوه هبل باك هاي كم حلينه لكن وعن كهذا حقيقة ضبطها حقيقة ضبطها وحوية أذيقوا بهدادا شرط إبا أقلين حوال الله دينو الشباب هي سابق غيرناي أساق غيرناي مربع هذي دهن ضد بن بلد وينو كدي لنا وحنو آرينا وحنو آرينا من حوال الله والشباب هاي الود رجال كعيو بانو آرينا أنا هو الشباب لأنه تاسو حنو أركا الشباب كلا إلي يهم بانو أركا وهي صبت هاي قف عقل له أو إله عقل سي تماما كم أهمين قف محكم الله كاني فيديو قيسي اللي كإلي ضد بنو دلنا فيديو قيسي بيا الله ببلك بيا الله ما هانك وحن أورنايو أسعى أن نول قفك أفكي سلك أورنايا أسعى أفكي سكيري مهرد باي فرنيت قال كعيا أنت جنا دوري طبعا صاروا دوري طبعا كسرنا وحنو شقينا يا الشباب أسعى أفكي سكيري ما أنا جانري بضبع كهني ما سنبع سيني ما أنا كهذا السيني أسعى أفكي سكيري وايو بنت لا وحلا ذا هي هي هذا وحلا ذا هي سي اي دي أو قفك بارا أو دنبيك أو جلي ككينا أو وريس تيل ذا ما هو حقسب لي هذا وهو وريسي interview على الله يشي لكن ضد كانوا وحي قانون ورئيسه انقف كل الدلو توري لجليو ذبل وقبته وحاسي ورئيسه وحي قانون لكن كان والله ورئيستي وعلي ورنورهن وورمي وحي جريب وشاقي خلاص ويش كل ما تي بركة هذه آد بان دي سلامة يا وحن دي لي سود وهذا مل بجوكتان يحلو والبي دي تايبا ضد كي هذه آد بانو سلامة يا شرقرية برامجك وغارسيا أصحابتي إنك شرط مهم بين نطاي وإصابتي تاي وعن كهال لأنه وبرارجون تبدأ كهنا يضل كهنا وصح وصح لك وحن كوش شغاية وحن اللي سمال ذو حيث الهضاء هل والبا لحو والبا شل كيس لكتو بل وقور عبالي لي أنا وحن أدو ذينا وشعب كان مسؤول كهناي waxaan u doodayno shacab ka aan masuulka u nahay oo aan ku dhaaranay oo aan lacagta cashuurta ka qaadano inaan amni wada sugno waa taa anaga masuuliyadda la saaran masuuliyadda anaga la saaran waxay tahay shacab ka aan u dhaaranay inaan amaankooda sugno waa taa anaga masuuliyadda la saaran tan laga doonayo waa taa inaan u heelino shacabkeena inaan u heelino dadkeena waa taa anaga midna laga doonayo waajibkana saaran waa taa waayna shacabkeena wardeyno ku ilaalino دستورك كوار دينه شرعك كوار دينه دينت تاسع نغا نصارا أيقو نوحا صارا شعبك نوحا صارا إني عشور تبعيان وحي أي أركان سيادة أنا أي كصور بحيان إلى هذا هل كاس وحق الدنبا كالصعبة هل كاس وحق الدنبا كالصعبة وتاسع كدورينا أيقنا أيقنا وحا كدورينا وربحين وفي أن يسوق بيان ولا مه أمني ولا شقيان وحور بحنا يسوق بيان قف كيجور ككرينا يسوق شجان إلى ذن قف كاس جور وككرينا يا سلجة ذي مذن كم كرين كذا عد أيضا قرنين جريه كم كرين كذا ذات ككريسان إذا كم السؤال وحبرك أي مذا قف أيضا أقول هذا